دولت ايتوبيا ayaa horgeysay golaha amniga ee qaramada midoobay heshiiska isfaham ee la socday jamhuuriyadda Soomaaliland qoraalkan oo ku taariikhsan 26 Janaayo 2024 kuna saxayay wasiirka dawladda arrimaha dibadda ee Ethiopia Meskeno Arga ayaa lagu faahfaahiyay muhiimadda heshiiskan uu leeyahay Ethiopia iyo sida uu sharci ahaan u waafaqsan yahay habraaca heshiiska caalamiga ah waxaana lagu yiri qoraalkan heshiiska ee Ethiopia la gashay Soomaaliland waa mid kor u qaadaya xasiloonida iskaashiga dhaqaalaha iyo isdhexgalka gobolka warqada ayaa lagu socotiyay gudoomiyaha golaha amniga ee qaramada midoobay ahna safiirka Faransiiska u fadhiyay qaramada midoobay ambassador Nicolas de Rivera oo bishan January haya xilka meertada ah ee madaxweynaha golaha amniga Faransiiska ayaa ka mid ah wadamada reer galbeedka ah ee xiriirka dhow la leh Addis Ababa waxaanu dalkani kaalmihiisa ka qaatay dhismaha ciidanka badda Ethiopia